maayirka caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiin Sooltelko ayaa waxa uu xadhig ka jiray xafiisyo kala duwan oo ay taageerayaasha xisbigaasi ka furteen idaacadda iyo sidoo kale suuqa weyn ee Waaheen. Wareyn waxa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadweynihii xafiisyadaasi furtay, waxaana yidhaahdeen xafiiskii nafaqo idaacadda ku soo dhawow. Gabagabadii, maayirka caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiin Sooltelko ayaa dadweynahaasi ugu baaqay inay nabadda ilaashadaan, si nabadgelyana ugu ololeeyaan xisbiga kulmiye waqtiga uu ololaha ee doorashadu ay socoto. Maayirka oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa: innagoo edaab iyo akhlaaq iyo ku dagaynaa muxuu ahaayey mar kastaba inaynu dejinno xaaladda, innaga shiid laynoogama baahna, qas laynoogama baahna, dadku waa wada walaalo, nabadda unbaa la doonayaa. Waxa weeye anaa kaaga wanaagsan meesha iyo anaa kaaga wanaagsan labadaasu baa laisleeyey. Go'aankuna shacbigu u yaalla kawan qof waliba isagoo muxuu ahaayey isagoo codkiisa bixinaya inuu deganaansho iyo nabad iyo walaalkiisa kale ka rabsho sameeyo inay ku yidhaahdo daa ayaa innaga inoo taalla. Xisbi ahaan astaanteennu waa nabad, waa inaynu nabadda ilaalinaa. Tihiin dhammaan 17 saxiibadood ee caasimadda taageerada xisbiga u muujiseen iyadoo aynu ka nimid Waaheen. Haddana aynu joogno idaacaddii, waxaan leeyahay waa laydka fulayey ururada bulshada ee caasimadda si ay ula shaqeeyeen maamulka caasimadda iyo sida xukuumadda ay ula shaqeysay xisbiga kulmiye ayay ku qanceen inay siiyaan codka. Aad baa u mahadsantahay, baanu leenahay annaguna. Gabagabadii, maayirku waxa uu kormeeray qaar ka mid a xafiisyada uu xisbiga kulmiye ku leeyahay degmada 26 June, halkaasi oo uu kula kulmay taageerayaasha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbigaasi ee degmada 26 June. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.